Abdu Badida oo kamid ah musharaxiintii u tartantay xilka madaxtinimada Kenya ee waxa kamid ah 8 musharax halkan buu la joogaa maanta dad badan baa soo galay goorlooyd halkan soo gaaray madaxweynaha xilka haya ee Uhuru Kenyatta waxa la filayaa markii in dhawaan lagu dhawaaqi doono natiijooyinka rasmiga ah ee ka soo baxday doorashada Kenya Maxamed BBC ku soo dhawow kulanti waan 2013 kii waatan kulanay oo ku wareystay hadda maanta waa timid ma qabashay natiijada ma aqbalin aniga mar walbana waxaan xisbi u sameeyay oo u urday waxa ay meeshii inay waxba yeelin oo run ay yeelin oo dadka ay run rabaan ay nolol rabaan ay meeshii yeelin waxba benben broker iyo broker abis isku sadawa marka dilal iyo dilal dilal iyo iyo malaha waxa marka ilaaha ka shanqariyo ninkii kala oo ku xigay wuxuu yiraahday meeshii waa la xaday seed ku xaday seed lagu xaday waxa lagu xaday yiri safarkii internetka la galay safarkoodi la galay saasa la sameey saasa la sameey buu shay IBC la wareystay waxaan leeyahay ninkan wuxuu shay maxaa ka jira waarun baa jira waarun baa yanaa wal isku day in la xado safarka la galo marka laakiin la xabal ma xadin marka meeshii waxa ka soo baxday ninkan safarka rabe inuu galo ha xado ama uusan xadin ya ubni safarka waa nin tartan ku jiro tartankii waxa laga rabaa inuu cadaalad noqdo oo isaga dadkiisa la hadlo dadkii ay soo ridaan laakiin hadii ma meeshi saafarkii isku dayay la galo IBC in ay dhahday meeshi waa la galay oo ninka uu leeyahay waa la galay waxba la bedelay kan dhahayo waa la galay asiga meeshi wuxuu ka reeray marka adiga taas ku xisiiso asiga maxaa meeshi ka reeray markuu asiga tagay oo meeshi wax ka reerinaayo wuxuu arkay mid nin fadhi hortiisa la fadhiyo wax la hadlay marka tuug wax haday ee midniyeys inuu xado labadaba tuug waa ay ribisi waxaan ku yiri labadaba qadka ka saara labadaba midka jubilee wato oo sidii mi la sheegtay ee midka laasa wato labadaba qadka ka disqualify ka dhigan guur ragga kala soo yiri is wixii is dhaamsay isu dhaamaan u fiiri kala maliyo ma soo gaareen milay mama rayga waxa weey dadka maanta dadka maanta nolol ay qabaan midalan gaari santi reer gaari santi yiri waxaan ku yiri war nolol maartid ha nolosha waxay ku xirantahay ku yiri taqwa tawba istighfar waan u akhri ilaahay inuu leeyahay haddii intaas leedi ka helo yumatiikum mataa'an hasana nolol wanaagsan baad ku nooleynaysaa rabbul alamin adaha marka ka soo tagay kuna isiyen kun ana isiyen kun aad uhuruna wuxuu ku yiri haddii aad doortaan cirka intibaati marax keenaa bay adwi wali jabaati mar ka dhimaade majir marka meesha waxa tusanaysa dadka beenay rabaan wadaadka gelka wad beenu rabaa maamada xijaab ku xiran beenay rabta dadka beenay rabta maxaa keenay in maanta aad ku dhawaaqdo inaad dhahdo natiijada kuma qancin oo hana laalo natiijadaas waxa keenay leen waqti badan meesha socod ani ma ya hortu waa loo keenay mugta ya ninkii laba nin hadashay way hadlay waxa yiraahdeen ra'yigaada maxaa loo qaataa keeg lama qaatay anaan ka hadal fiican marka suu'aal adiga dadkii oo isdhaxbooday bilaaway yaa hadasha kan wuxuu yiri markii la daalo haddu anuu u keenay ma dhaxbooday ani ma sid wax loo xalay wax isba garay aan guriga dadka u sheeg guriga iska galay waxa isku dayay leen laakiin isku dayay inaad xaraadisid oo aad ku darsid socod ilaahay wuxuu yiri maamanka ana iska galay ma garad maash kaliya marka tii ana ku labaya hadaan laba tihiin ana idin sadex meel walba aad joogto ana kula jooga ilaahay said haduu wax ku siin rabo asaga tarikuma soo marinay guusha tarikuma xirno